xilli maalintii shalay ahayd laamaha booliiska ee gacanta ku hayay kiiska labadii caruur ee lagu dilay magaalada Baydhabo ay ku wareejiyeen maxkamadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay aabaha dhalay labadaasi caruur ee lagu magacaabo Aweys Cabdullaahi Ibraahim. Warbaahinta Imelosi Surume iyo way balee cadaalad maheen. Abtiyo abtiga gudiga kaday waay way baweelay laakiiska hadda ka dhibaatay jeeshidii habruus qabo haayti. Waa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay Gaashaan Amiin Matnuur oo ka hadlayay kiiskii ay shalay wareejiyeen. Waxaana uu sheegay in qofka dilay caruurtaasi ay ahayd haweeney uu qabay aabe Aweys Cabdullaahi. Dhinaca kale waxaa hadalkaasi ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska ka hadlay aabe Aweys Cabdullaahi oo labadiisa caruur ah lagu dilay magaalada Baydhabo. Waxaana uu sheegay in caruurtiisa dad gooni ah dusha looga tuurayo si loo fakiyo dambiilayaasha dilkaasi geystay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wada hadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fal dambiyeedkan oo laka dili, laka xasuuqi, laka shirqooli, ciyaalkii yaryar ay walaalaha ahaayeen, may soo biday inaadiyo shileediye yee soo bidi yee sababtay arday boholgalaan jijeytay yeelay ha milig day aman galab ee waha bogtay ha magatay. Taas xaqiiqada iyo caqliga saliimka efyaw wal ku dheero maana inaan dhawaayn. Lankasta walaagaasay shacabka inuu iska qanciyo fadow waa marin habaabin shacabka inuu isu jid ka saxda ee ku dhumi iyo fakiyowlu fakiyow dembiiliyaal ama eedaysanayaal oo haddii si sax ilinbaara xaqiiqadu la korsurumi lahay inuu dembiiliyaal ihiin. Sidaas daraaddii maysiin lahaa dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan shacabka Koonfur Galbeed gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo maysin laha waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil in albaatila kana zahuqa waa baatil walaagaasay lasinka akhriyow. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.